بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. dadweynaha Soomaaliyeed dhamaantood waxaan leenahay Ramadan Kareem waa bahda caawid dadka danyarta ah oo maanta socdaalkooda aan ku socono maanta gudaha magaalada Boorama ay tahay si maad aragtay bal aan isku dayno inaan baahiyaha badan ee maanta dunida ka jira baahiyaha badan ee u sababay cudurka coronavirus iyo waliba inagoo ku guda jirna bishii barakeysnayd ee Ramadan bisha barakeysan ee Ramadan oo bilaha kale 12 bilood oo kale ka duwan dhinaca qoysaska marka loo eegana baahi ahaan ay ka duwan tahay oo ay baahidu tii hore ee bilihii hore ay ka badan tahay maanta waxa socdaalkan uu yahay bahda caawid dadka danyarta ah anagoo halkan ku dhameystiran waxaan u soconaa in aan hooyo kamida ama hooyooyin kamida hooyooyinkii iyagu ka ahaa nadiifinta qaybta nadiifinta ama masxida ama fiiqitaanka qodbo sidoo yaqaan ama cleaninka dugsiyada ku yaala magaalada Boorama qaar kamida ayaan maanta ku bilaabaynaa bal inaan hooyooyinka xaaladooda aan maanta la qaybsano waad ogtihiin in dugsiyada dhamaanba Soomaaliland oo dhan ay iskuulada xiran yihiin sabab la xiriira cudurka coronavirus hooyooyinkani oo noloshoodu ay ku tiirsanayd dugsiyada si ay soo masaxayaan ama ay soo kaliin gareynayaan balse maanta ay taasi meesha ka baxday oo ma daragtay iskuulada ay fasax ku jiraan marka xaalado badan oo bahda caawid dadka danyarta ah aan soo darisnay oo soo eegayno soo indhaynay in maanta dadkaasi cid ka baahi badani ayna jirin marka imika hooyo mooga oo iyadu kamida hooyooyinka ma daragtay masaxa iskuulada ku yaala magaaladani Boorama qaar kamida ayaan si kadis ugu tagaynaa runtii uma nusii sheegin wallahi waan soomanahay laakiin xaaladeeda guud oo soo ogaanay oo dadka ma daragtay la jaarka ama qof xaalkiisa ogaa oo kamida macallimiinta iskuulka oo ka wareysanay ayaan ma daragtay socdaalkayagana uu yahay hooyada hadii aan xilligani aan socono iyadu ku beegan meel 4 galabnimo hadii aan ka helno gurigeedii wixii aan ugu talagalnay waad nala daawan doontaan waxaan jecelnahay inaad nala socotaan kamarada runtiina waxaan ujeedadu ay tahay in hooyooyinka badan ee maanta ku dayacan agteedna iyagoo awalba noloshoodu iska liidatay maanta ay tani ugu soo biirtay inaan bulshada hayaan caawino aan ogaano aan isku dayno kulli wax yar weeyaan oo wax laga yaabaa inay dhowr cisho ku qado waxaan siinayno ay wax ku hesho laakiin intii ka badnaydba waa ay joogtaa marka hadii la heli karo dad noloshooda dadka si kafaalo qaada oo wax siiya oo shaqo abuur sameeyana welcome baa leenahay waa soo dhaweynaynaa danahay bahda caawi hadalka ku badiyay balse nala socda muuqaalkuna inoo bilaabmi doonaa anaga oo gurigeeda hooyada ku booqanayna waxaan ku sugannahay hooyo mooga gurigeegii wax yar oo ugu talagalnay oonan baahideedii dhameystiran baanu maanta u keenay walaalihii xasanaadka soo amal fashayna waanu mahad celinaynaa halka inaan ka sii badino ayaynu rabnaaye wax ku soo darsada hadii aad rabtaan inaynu caawino dadka dhibanaha ah ee waxba haysanay hayntooda u saamixin inay noloshooda dhameystirnaan hooyada ayaan bal oranaynaa inay ka mahad celiso runtiina waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadkii iyagu la soo baxay sadaqadani inagoo ku guda jirna bishii barakeysnayd ee Ramadan ma jeclin hooyada muuqaalkeega inaad nala aragtaan balse waxaan jecelnahay mahadnaqayga inaad nala dhageysataan walaalaha iyo waan ka mahadnaqaynaa intiina ninkii gabigiina sadaqa ku raaciye saboora iyo dariis rixnkaaga gacansi sadaqa ku raaciye saboora iyo dariis rixnkaaga gacansi waxaan hadda ku soconaa hooyinka mid hooyo aamino ayaan ku soconaa si aan u gaarsiino deeq kamida deeqay la soo baxeen waalaha muxsiniinta oo aan xagar uga mahadnaqayno waala Cabdiqaadir iyo waala kale waxaan u mahadnaqaynaa Xamso oo jooga London iyo Muuse oo jooga Malaysia waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay bedel khayr qaba idinkana hay idinku bedelo
sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa bulshadii kale ee ka qayb qaadatay iyo waliba gudoomiyaha shirkadda Teleson Cabdiqaadir Aadan Nuur oo isaguna ka qayb qaatay deeqdani maanta aan ugu talagalnay hooyooyinka nadiifinay intan kuma joogto balse waxaan rabnaa inay halkani ka sii socoto imika waxaan isku dayaynaa inaan hooyooyinka guryahooda ku booqano runtiina ma ogo inaan wax xusino iyo inaan wax ugu soo talagalnay balse waxaan rabnaa inaan si kadis ugu geyno in lama wadaagi doono muuqaaladooda balse waxaan la wadaagi doonaa dareenka ay ka bixiyaan arintani aad baad u mahadsantiin waxaan jecel lahay inaadna raacdaan oo aad nala tagtaan guryahoodii maanta waxaan nahay dhalinyaro ku midowday inay walaalahooga sidan oo kale u yara inay wax yar siiyaan baahiyahooga ma dhamaystirayno baahiyaha oo ilaahay baa baahiyaha dhamaystira laakiin hadana waxoogaa yar in yar ayaanu rabnaa inaan maanta ku siino waxaan nahay urur ku midoobay inay walaalahooda wax siiyaan ururkaasina waa caawi walaalahaga danta yar leh wax saasa kuma wadno waxoogaa yar oo afur iyo waxaasan ku wadnaa habar yar naga gudoon waa tahay daawadayaal weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena ay wadaan bahda caawi dadka danyarta ah waa wejigiisii labaad balse ma garanayno cid aan la kulmi doono muddo kadib socdaalkayaga waxaan tagnay xaafado danyara kadib markaan wareysanay jaarka iyo jiiraanka xaafadahan waxay noo tilmaameen hooyo danyara oo luul la dhaho waxa aan booqanaynaa hadda guriga hooyadan ayaa noo xaqiijisay inay guriga la degan tahay walaalkeed oo madaxa ka jiran ayna hayn in la dhaqaalo ay kasoo galaan wax quuto daruuri ah hadda waxaan la wadaagaynaa walaalo muxsiniintu raashin ay la soo baxeen oo ka kooban waxyaabaha lagu afuro iyo waxyaabaha lagu suxurto ee quuto daruuriga dhammaantayo waxaan rajeynaynaa inaad idinku ka qayb qaadataan arinta mutadawacnimada ee aan wadno runtii anagoon jeclayn inaan la wadaagno muuqaalka hooyadani danyarta balse waxaan jecelnahay inaan nila wadaagno kelmadaha farxadda ah ee nala wadaagtay markii aan si kadisoo ku booqanay gurigeeda islamarkaana aan u geynay afurkan iyo raashinka suxuurta iskugu jira waxa ay gebi ahaanba iyadu u ducaysay dadkii kasoo qayb qaatay in la gaarsiiyo raashinkaasi hooyo kale oo iyaduna danyara taasi oo ku haysatay gurigeeda 5 caruura 5tan caruurta ah iyadoo ay noo sheegtay in aanay imika jirin cid u baxda amaba cid yoomka amaba qutal daruuriga u soo rida waxaan iyaduna sidoo kale la wadaagnay raashinkan yar ee muddo kooban ay ku qadi karto sidoo kale iyadoo aan qarinayno muuqaalkeega waxayna la wadaagtay kelmado farxada taasi oo ay uga mahadnaqday cid walba oo la soo baxdayna halkaasi uga ducaysay falcelinta dareenka hooyadan ayaa ahaa mid qiiro nagu beeray dhammaanteen aanu dareenay naxariis dhammaan waxay u mahadcelisay ciddii la soo baxday waxa ayna muujisay siday ugu faraxsan tahay hooyadan ayaa noo sheegtay inaanay soomin cunto la-aan darteed keliyana ay haysato wax baada biyo ugu dambeyn waxaan ka codsanaynaa dadka ka qayb qaatay barnaamijkan inay kasii qayb qaataan saaxiibada kale iyo dadka muxsiniinta kale barnaamijka gaadhina ay bishan samafalka la baxaan si iyagana ilaahay ugu naxariisto